madaxda kulmiye mari ay tuureen ururada siyaasada qaar badan oo imika kamidii waa libi ku dhawaadeen dad badan oo reer Soomaaliland waxay isweydiinayaan xirsi cala xaji xasan muxuu kaga duwan yahay madaxda kale xisbiyada marka ay salaamta qayb labaad ba jirtay qaybta labaad wadanka may xoreen ee way xoreysteen Soomaaliland la kale leeyahay ba aaminsan waxay aaminsan yihiin Soomaaliland la isku dulmiyo waxay aaminsan yihiin Soomaaliland aan ninka dhalinyarada janis la siinin oo ku adkaatay shaqadii xirsi inuu qabto وزير كلا لو كمغانو وزير كي محمد علي مريحان ديغانكي سونا لبدي وزير حتى شقدي حرسي كلي قبن جري وكو فشلمن كلنتو عنا وناغسن داود يال ميل كاستود نغلا جان قاديسان اد بربركي وخا فديي خوغيو كخيغان كبيها اي حزبغا معارضك ودني عبد الرساق احمد هونو اي وحن واخ كويدين دونا بل قادشدا كاركا او كبلاماتي قيبا كميدا دلكا iyo fariinta kala duwanay oo bulshada u diraayo soo dhaw xogayow anagu isbedel baan rabnaa daawna xisbiga wadani waxaan wadnaa hoggaamiyeyaal amma hoggaamiye ku haboon inuu xaaladan jirta ay adag ka samato bixiyo maamul xumadan ee jahwareerkan dhigan daadanaya sicir bararkan shaqo la'aantan dhibaatooyin kulmiye sababay kulmiyadii quri maanta kaga qaadimayno la dagaalamayno dalka intaas aan soo dhisanaynay xuquuqda maanta taagan ee fursadeedii haysato ayun baad muwaadin maamul xumadan iskaga leexin karta ku dadaal oo nagu la dadaal oo nagu dooro oo insha Allah qaado saas uma noogu heelin kartaa isbedelkan insha Allah ugu heelin kartaa muwaadin kasta waxaan ku boorinaya ku dhiri gelinaya ku wacyi gelinaya ugu baaqaya inuu qaato kaarka ehelkiisa u qaado tan iyo intii gudoomiyeenimada xisbiga wadani lagu wareejiyay xirsi Cali Haaj Xasan oo hadda gudoomiyaha xisbigaasi waxa jiray siyaasiin fara badan oo weerar ku qaada oo hoggaamintiisa wax ka sheega marka gudoomiyeena maxaa galeen oran karna ee siyaasiintu carabka ugu badinayaan adey noqoto go kulmiye iyo kuwa markaas oo urdoonka oo aad inta badan soo dalqaada dadka siyaasada falanqeeya waxa la yiraahdaa markii xisbiga mucaaradka ee wadani oo ah xisbiga ugu daada yar uguna saameynta badan ugunada taageerada badan waqti xaadirkan markii uu gudoomiyaha u doortay xirsi Cali Haaj Xasan madaxda kulmiye mari ay tuureen ururada siyaasada qaar badan oo imika kamidii waa libi ku dhawaadeen dad badan oo reer Soomaaliland waxay isweydiinayaan xirsi Cali Haaj Xasan muxuu kaga duwan yahay madaxda kale xisbiyada maamula amba hoggaamiya waa su'aal u baahan in dadka loo iftiimiyo xirsi Cali Haaj Xasan waa nin run ahaantii hoggaamiye hoggaamintiisu ay tahay dhalan waa shakhsi dadka aqoonta u leh amba la jaalay amba la saaxiibay ay ku sifeeyaan sifooyin ay leeyihiin hoggaamiyeyaasha wanaagsan waa nin ballanta ilaaliya oo maanta haddaad meel ku ballantaan waqtigeedii inuu ka soo hormaro mooye aan dib uga dhacayn waa nin axdig yaqaana waa niman cuqdad iyo ciil cigaaro u qabin waxyaabaha xirsi Cali Haaj Xasan aan isleeyahay maanta waa lagu eryanayaa waxa ka mid a waa qof waa hoggaamiye waa siyaasi jecel horumarka waa nin shaqo badan waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo dhowr iyo toban saacadood dadkii waqtigii xataa xukuumadda kulmiye uu ka tirsanaa haddaad la sheegaysato waxay ku odhanayaan 12 habeenimo haddaad timaado isagoo xafiiskiisa ku jira oo shaqeynaya ayaad ugu imanaysay wuxuu ahaa shakhsigay Soomaaliland uga marakacaysa waqtigii uu siiraayay la shaqeynayay qof wadooyinka oo kale wadada ceeri gaabo wadooyinka galbeedka u baxa kuwa koonfurta qof had iyo habeen u taagan wadooyinka oo runtii kaabayaasha dhaqaalaha inay dhismaan dibadeetana markii isbedelku yimid isaga la bedelay tusaale ahaan meeshii ay ka tageen ay diideen maamul xumeyn iyagu horseed ka noqdaano ay yiraahdaan anagu maamul xumo taageeri mayna loo dooray kulmiye cidii dibo filinayaan anagu ma raacsanin kulmiyaha oo runtii go'aan wanaagsan sax ahaan u aaminsan ay qaateen wasiirkii madaxtooyada waqtiga loo magacaabay way ku adkaatay wasiir maxamed xaashi kale way ku adkaatay shaqadii xirsi inuu qabto wasiir kala loo kimaagayno wasiirkii maxamed cali mareexaan deegaankiisa una labadii wasiir xataa shaqadii xirsi kaliye qaban jiray way ku fashilmeen oo wadoodii 6 bilood ka badiba gaadiidkii wadooyinkii gaadiidkii ba fariistay shaqadii ba istaagtay horta waa nin wax qabad dadka la dagaalamaya waayo ma qabiil ba ma koox ba waxay u badan yihiin horta SNM laba qaybood bay ahayd Allahow naxariistay mujaahid lixleeyo
هرق وافي محمد علي إنه قال هي إيو شيء نفقش إيو رجع سوى حي هين رج أودن تي دتكو إني حر هذا نلول ونعكسن هلان بركة السلام تقيم لبعض بشرتي قيبت هلا بعض ودن كم مي حرين وح حرستن وح حرستن محمد قلت شيء ده وحي وح حرستن ودن كا إني مسق مع سقان سياد بري إنه جمع حرين خو حلاسي إني نحرني ما هلا إنه نلول حرني ما إنه خداش ناس لكن خو حلاسي وحي هين كوحو وحرى يستأين ذكر المسقما سوقان ندمك دوليا كيف إيديستان حولها ومضى والرصدان عيدتك كسبان ودن يرو عرديين ونهاي وحبا ما قبان كرنا حرسناتها سوك سهر شيدا يو وانين يري وحبا ينو قبسان كرنا وانين إن وحلا قبسان كرب الشدي تصي ملكا لنوي شرتا حرسي شخصيا ذكا ودو وحي الشيغان أنبان أنو رفتي كامر خاتي كعيا حرسي وانين آميسان أركتدا إن دلن يرده iyo dadka mustaqbalka leh siyaasada laga qayb galiyo in hoggaanka ka muuqdan dhalinyaradu haweenku dadka mustaqbalka leh in systemki lagu dhax abuuro oo isagoo qabiilu eegaynin taa wax kaaga marka xasan aanu dhalinyaraan ahay maanta waxan kamid ahay share of ministers xisbigan kamid ahay haddii aad eegto xisbigayagu badankiisu waa dhalinyaro laakiin qolada kulmiye koto jirka xitaa waxa uu yaqaanin dhalinyara kooxdan imi kala dagaalamaysay ee macla ururada ka tirsani waa koox ilaa waqtigii siyaad bar dowladnimada ku nooleyd waxay u arkaan nidaamkan isbeddel doon ee wadani maanta joogay hadii uu dalka qabsado in wadanku ama dhaqaatiir caafimaad oo badan laga hirgelin doono wadooyinku dhaqaaqi doonaan dabadeedana arrinkan ah waxba ma qabsan karno urdin baynu nahay in laga bixi doono waa xirsoon in aaminsan in aan lagu dhagin urdin baynu nahay in waa leena dilay lagu dhagin in ninka bari jooga iyo ninka galbeed jooga ay dowladnimadu sinaadaan xirsi waa nin aaminsan Soomaaliland la wada leeyahay Soomaaliland la wada leeyahay oo inanka maxay koonfur joogay inanka galbeed joogay inanka bari jooga ay u siman yihiin Soomaaliland ninka muwaadinki isagu askari ka yahay ilaashado qoladan imka laakiin la dagaalamaysa amba kulmiyaha ku jirta ama ururada ku jirta ma aaminsanata Soomaaliland la kale leeyahay ba aaminsan waxay aaminsan yihiin Soomaaliland la isku dulmiyo waxay aaminsan yihiin Soomaaliland aan ninka dhalinyarada janis la siinin waxay aaminsan yihiin Soomaaliland ninka saxaafiga afka la qabto waxay aaminsan yihiin Soomaaliland ninka imaamada sita ee karaamada leh ee hoggaanka dhaqanka ah inta kolba jeel lagu riday leeyahay Hisdan Hebel ba la xiray waxay aaminsan yihiin Soomaaliland ninka ka hadla cadaalad jeelka lagu rido waxay aaminsan yihiin Soomaaliland lagu kala sareeyo ee aan loo siinin marka xirsinin wanaaga iyo hoodada wada weeyaan taana waxa isleeyin maanta malaha haduu hoggaankii ku soo dhawaado oo mar kale uu yimaado Cabdiraxmaan oo isaguna ah nin diblomaasiya qalbi wanaagsan arada iyo ciilka iyo uqtada bulshada siyaasiinta kale ku jirta aan ku jirin maanta ninka deegaankiisa iyo ninka gabi ka yimaada u siman yihiin ninka bari ka yimaada ninka galbeed jooga u siman yihiin oo runtii in hadii labadan in hoggaaminta wanaagsan isku helaan in naxligii ay bulshada ku kala qaybin jiray meesha ka bixi doono Soomaaliland qurux badano soo bixi doonto inta way inta maanta lagu la dagaalamayo waaw asbuulki suuf yaa saaxiib wad keenshi sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa